نها قبلنا قبل يأفقوا له كفسنا واي لا بقى بدو ذا أهين قبل يسد حجر كواي سبتالن كل جري حال سنا سبتال كل جري كذي يوني توسع هردي مهال مهال كبر إيمانا يان دبكا سلام مري قبلنا تعدق يكفسق لغلك عيا قبلها أنا قارين ده أدق قان قاركا ومد كسو كردي سو سوماليا ما جرت إلا يا هدا عدس الرسمية السجح السارتي وحكا قبشة داري مهاسي gurigan waxa ku nool gabar dibana ah taasii oo dhawaan la kufsaday daadeedu waxa lagu qiyaasay 3 sano ilaa 4 sano assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baba ku sugaa ida ماما نورتي إبراهيم عالي وآه هو يدو قويس كان أيام ودكوله لبصنا لتعالي سحالة عافمات إيه قبل إذا آمين موسى أحمد أو كل هوري لغو كفتا دي قبل كشب اللذا هو سي قويس كان آمين وآياه دير لدى على دعي سمارين تنولوش الريركا بل سي يقوم رقبضان تهي عافمات كقبل دودا أو لبناو آه لاوع كسو غاري كفسيقي لوغيستي كفسيقي لوغيستي قبل دان كير داد دقان غاركا ayaa sabab u noqday inay isku furmaan xubinta taranka iyo halka ay saxaradu ka soo baxdo sida ay ka sheekeynayso hooyo Nurta Ibrahim naa gabadhan gabadhii afgooy lagu kufsanay waay laba gabdhooda ahaayeen gabadhii 3 jir ka waay isbitaalka kula jiray hal sano isbitaalka kula jiray gabadhii maana isbitaalkii maana waa la qalay operation lagu suubiyay markii operationkii gabadhii waa asqabsinay meesha ay dhahay maana meeshiina masqabsinay saxaradu ilaa hadda waa socota kaadi yoonay to saaradi meel meel ku wada imaanayaan dibka salaamari gabadhan waana taqaani aamina waaye ee isbitaalka waxaan kula jiray hal sano dhowr sano kula jiray gabadhii maana xaaladeedna saana iga tahay waxa oo gadaashay isoo dhahay maskaray oo taleefan isoo diray gabadhii xaaladeed ka warni dhahayna malaha ana la tahay isbitaal aan geeynin 10 iyo 8 jir ay gubeen toban sideed jir ay gubeen waa ii shaqeynay malaha ki ii shaqeynay abdibala iga dardartay luga usub isbitaalka ku jiray isbitaalka oo amar weyn dir meesha ku jiray isaga waa la soo wad isub waa ii jiifa onog ya saaradi ka qaada adoogi usub xanuunsan hooyo Nurto ayaa ka dalbatay bulshada Soomaaliyeed inay ka garabsiyaan sidii gabadheeda ay u heli lahayd daryeel caafimaad si looga samato bixiyo xaaladda adag ee iminka ay wajahayso aniga Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa walaalaheena muslimiinta dalka intii joogan dibadda intii joogan inaanna aawiyo gabadhan la aawiyo oo gabar Soomaaliyeed way idankana waa dhasheen gabadhan saaradeed habeenkii faa'iido ma u heli kari ha faa'iido aan ku bariisay habeenkii maalin walba shan ku soo gadi kari ma abooda gabadhan waxaan rabaa inaan muslimiinta walaalaheega muslimiinta ina gabadhan ay aawiyaan oo dibadda la qaado dalka way ku arkay anaa igu tuuro hal san ilaa hadda ya saasa saarade soota sana dharkeed u dhaqooya oomadi ma abood maalin kasta safameenkii faa'iido lagu bariisiya ma halay hadaba oom waa soo gadubay surwaaliyalkeed waa kan hadaan dhaqan diwaan gelinta kiisaska tacadiyada loo geysto dumarka ee lixdiira kufsiga waa kuwa u baahan maareen laakiin u muuqda in aan wili xal loo helin maadaama ay sii xoogaysanayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed